dhalinyaro kala duwan oo ka soo jeeda magaalada Ceregaab ee gobolkaasi Sanaag oo warbaahinta ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in magaalada Ceregaab aanay lahayn gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan dabdamiska waxaana xukuumadda Soomaaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi qurbajoogta magaaladaasi ganacsatada iyo guud ahaan bulshada gobolkaasi Sanaag ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii ay Ceregaab u heli lahayd gaadiidka loo yaqaan dabdamiska dhalinyaradaasi ayaa waxa hadaladoodi ka waxaan u garanay anagu aqoonyahankii dhalinyarta si markiiba dhig joojinta loo gaaro magaaladan maalin kasta gubanaysa ay hantidu ku burburaysana waxaan ku dhahaa waxaa qiimaha yar ee aynu awoodi karayno aynu u gaadhsiino inaan baaq u dirno ganacsatada ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, Asli Maydi iyo maxaan ku dhahaa Al-Xarbi afarta ganacsato waxaan ugu talagalay inay qaataan iyagu qiimuhu doonaha ahaado Hargeysa yaala dabdamisku inay isu tagaan ay qaataan qiimaha dabdamiska oo ay si emergency ah waliba annagu lacag ma doonayno inaan qaaraanka halkan nidaano qaaraankiisu intaas na soo mariyo inay iyagu tagaan oo ay qaataan oo bulshada wax ku soo celiyaan haddii yiraahdaan bulshadan wax ku celinaa maanta bulshada kan ha ku celiyaan dhinaca dowladda yoon soo eegina waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ee magaalada ugu baahan tahay wax badbaadiya nafahooda iyo maalkooda oo dadkii maadaama qarankan uu isku xuquuq yahay xuquuqdii dadka bay ka mid tahay oo aad baan taas ugu keenaynaa dhinaca dowladda dhinaca labaad waxaan anigu leeyahay oo halkan ka leeyahay waxaa jira xildhibaano golaha deegaanka ah ee degmada Ceregaab ay leedahay iyo dowlad hoose waxaan leeyahay mas-uuliyad badan ka saaran shacabka xubdiina hadday noqoto wax kastoo ay xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin inay helaan mas-uuliyad badan ka saaran muddadii la ydin doortayna maanta waa gabagabo sanad wax ka yar baydin haray dhammaantiin idinkoo isku duban waxaan leeyahay bal waxaanu idinku xusuusannay oo biri ka maalin dhigaal idin noqda hadda ma hayno waxaanu idinku xusuusannay bal waxaanu idinku xusuusanno hal idinka helo oo ay fa kow ka tahay bal maanta dabdamiska magaaladu baahida weyn u qabto waxay sameeyeen waxaan arkayay research ay sameeyeen warbixin iyo qorshe ay hawshan doonayeen inay lagu galo qorshaha waxyaaba ay soo jeetay waxaa ka mid ahaa shirkadaha ganacsigu gobollada oo dhan way ka wada shaqeeyaan profitna way ka wada helaan retail bay ku celiyaan gobollada kala duwan waxaan arkay in waxay ku celiyeen gobolka Sanaag lagu celiyaa shirkaduhu ku celiyaa inuu ugu yar yahay Boorabo oo kale marodi jeex saaxil togdheer xataa sool baa ka badan Sanaag baa ugu yar marka waxaan leeyahay shirkaduhu macaash way ka helaan gobolka macaash wanaagsanna way ka helaan waayo population baa ku nool percentage badanna gobolku uu yahay dalka uu ka yahay oo 30% sidaas awgeed waxaan leeyahay profitka ka heshaan retainkiisii waxaa ku celinayseen oo loo yiraahdo social u baahan yahay waxaana ugu baahi badan iminka waqti xaadirkan damdamiskii inaad dib ugu celisaan oo damdamiska ku dartaan maanta waxaan ka hadlaynaa bal degme Ceregaabo magaaladii Ceregaabo war bal gaari degdegaysa ma heshaa bal bulshada intaa leeg gobolka intaa leeg ba maanta aan leenahay war bal ma heshaa oo intii ay Soomaaliland jirtay iyo kor aan lahayn waxaan ognahay ummad kastaaba haddii iyadu isku tashato wax badan bay qabsan kartaa waxaan ogsoonahay gurbajoogta gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceregaab inay kumanaan iyo billions kor u dhaafayaan daafaca caalamka ku dhaqan oo wax badan run ahaantii qaban kara balse marna aanay ka fikirin bal in maxay tahay bal waxa kan hantidii iyo waxaan dhiseynay iyo naftii qaaliga ahayd ee Ilaahay ina siiyay aynu ku badbaadinayno waxaan ognahay horaa saaxiibaday uga dhawaajiyeen intaasoo kiis baa ka dhacay marna waxa weeyaan cid ka hadashay maynaan arag inta badan magaalada Ceregaab oo ka mid ah goobaha khayraadka dabiiciga leh ee Soomaaliland ku faanto ayaa tiro dhowr jeer waxa ku gubtay guriyo iyo meherado ganacsi waxaana khasaarahaasi ka dhashay loo sababaynaya gurmad la'aanta gaadhiga gurmadka degdega ah ee loo yaqaan dabdamiska oo aan magaaladaasi lahayn Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa